حفلات اللي قلت المامي يي وحا عاش شرفات إنوصا ما يسي قدومي سادة عصوب قولها ديغان كي دقما دا بارن يدا او سيدا اللي تلمامي يي لبادي قوله كي عصبا يو كي هربا يو وحقارت كي مغالا دا قار كمي ديها يسوي ما دين هلكن وحن ربا دور كلمدود إنان كيرا هذا برنامج كان ما داما لغايا با إنان هذا الكدب قصو نقول وقتي قو عريرا درتي وحن مهمة horta waxaan u mahadnaqaynaa in badan muujinayna inay wax badan soo qabteen golihii hore ee deegaanka ee maxaan ku raadahay degmada ka soo shaqeynayay waqtigoodii baa dhamaaday laakiin wax badan bay soo qabteen intii ay joogeen golaha cusubna waxa uu u baahan yahay oo aan golaha deegaanka kula talinaya ee hore golaha cusubina in uu u baahan yahay in lala shaqeeyo waayo aragnimadiina iyo maxaan ku raadahay khibradiina dheeraadka ah in lagula shaqeeyo khaasatan gudoomiyaha iyo ku-xigeenku inay noqdaan kuwa muddada hore oo dhan aan ka faaruqin la talinta iyo tala soo jeedinta iyo hagidda iyo wax-u-sheega golaha cusub oo dhan khaasatan gudoonka iyo ku-xigeenkiisa marka waxaan rajaynaynaa guud ahaanba bulshada waxaan ka rajaynaynaa waan koobayaa waqtiga dabeecadda soomaalidu taqaano inaan aad isaga ilaalino oo ah ninkii meel u baxaba ama mas-uuliyad iyo xil lagu ogaadaba in xiniinyaha la qabto lugaha la jiido dabeecadda aan aad isaga ilaalino aan ogaano yacni maxaan kuda cagaqabadka lagu sameeyaa inuu yahay لهاريد أن الله هرني ديغان كيني ومغالا دي أنو كنولين أعينو على موردية ودين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وصيركو حقاك وصارة أرهما قداها دولة بدلان قدوميا قبلك قدوميا قبلك قدوميا كو حقاك الدقمدة عقاشة إيو بورتيدة مرتي شرف تكرا وفراها بودن هوينك maamulkii hore ee degmada saxaafadda dhammaan waxa ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib waxaan u mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba gudoomiye ku-xigeenka degmada oo caawa marti sharaftan samaysay aada baan ugu mahadcelinayaa kolle waxay daaran tahay duco waxaan leenahay ilaahay xilka ha kugu asturo inaan u duceynno insha allahu waa mudan tahay kulligeenba annaga iyo iyadaba intaas ayaan insha allah kusoo koobayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha gudoomiyaha gobolka maayarka cuqaasha culamaa-udiinka xubnaha golaha deegaanka maamulka golaha deegaanka oo hore gudoonkiisa iyo gudoon ku-xigeenkiisa iyo dhammaan qof kasta gudidii hore ee golaha deegaanka iyo dhammaan qof kasto halkan fadhiya waxaan ku salaamayaa masabkiisa iyo maamuuskiisa xafladan waxay daaran tahay isbarasho iyo maxay ahaytay guurtida iyo golaha deegaanka oo hore iyo qof kasta oo meeshan fadhiya waxaan ka rabnaa kala tusaalayn iyo maxay ahaytay hogla tusaalayn intaasay daaran tahay dhammaantiin waa salaamantihiin dowladda waxaan salaamayaa bara saabka gobolka waxaan salaamayaa gudoomiyaha degme ee gobolka oo cusub waxaan salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka waxaan salaamayaa xubnihiisa baarlamaanka oo cusub iyo kuwii hore oo ku soo noqdayba waan salaamayaa waxaan salaamayaa guurtida waxaan salaamayaa xildhibaanna waa hore iyana xilka ka degayo meesha fadhiya iyagana waa salaamayaa waxaan salaamayaa gudoomiyihii hore iyo gudoomiye ku-xigeenkii oo fadhiya maasha allah iyagana waa salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu badin maayo oo waa habeen marka ugu horreeya dowladda waxaan salaamayaa bara saabka gobolka waxaan salaamayaa gudoomiyaha degme ee gobolka oo cusub waxaan salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka waxaan salaamayaa xubnihiisa baarlamaanka oo cusub iyo kuwii hore oo ku soo noqdayba waan salaamayaa waxaan salaamayaa guurtida waxaan salaamayaa xildhibaanna waa hore iyana xilka ka degayo meesha fadhiya iyagana waa salaamayaa waxaan salaamayaa gudoomiyihii hore iyo gudoomiye ku-xigeenkii
oo fadhiya maasha Allah iyagana wa salaam ayaa wa salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatuh laba qodob oo baan ku darsanayaayo marka ugu horeeya marka inuu nahay reer laas qoray iyo ceelaayo umal hooyo waa laas qoray ceelaaya ku xigta bulshadeedu tabay taqaan tabta ay taqaan waxa weeye xan iyo muxuu taray iyo siduu yahay iyo sidoo socday war waxba ma tarin hadduu ka dhigo dhulka dahab bay yaqaaniin ku istaajireen ha xanaaqina ohoranina maxaa layna leeyahay adkaysta inta xilkiinu gaadhayo waqtiga adkaysta sidii ku hore u adkaysta dhagahaanu idinkaga badinaynaayo sharciyada ayabaan isla taagaynaayo maxay qabteen beelaa la keenay war maxay yihiin waxaasaan waranaynaa waxaan leeyahay adkaysta dalkana waa laydiin dhaariyey ama dhaarta idin qabanaysa ama idin qaban mayso ama waa idin qabanaysaa oo waad ka seexanaysaan ama idin qaban mayso oo waad u shaqaynaysaan waa qodob waxaan ku gebagabaynayaa xildhibaanka casho sharafeedka bixiyey aad iyo aad bay mahadsan tahay xaawo aad iyo aad bay mahadsan tahay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka barasaabka gobolka gudoomiyaha degmada gudoomiye ku-xigeenka gudoomiyihii hore ee degmada gudoomiye ku-xigeenka hore ee degmada golihii hore ee degmada golaha cusub ee degmada aqoon-yahanka nabadoonnada baahda saxaafadda isuduwayaasha wasaaradaha ururada haweenka dhammaantiin waxaan idku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu salaan kadib ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh marka labaadna waxaan u mahad celinayaa gudoomiye ku-xigeenka degmada xaawo oo runtii caawa halka casho sharaf milgo iyo maamuus laynuku samaysay uguna talagashay golihii hore iyo golaha cusub iyo aqoon-yahanka degmada iyo odayaasha inay isugu keento aad baan ugu mahad celinaynaa boqolkiiba boqol oo ku mahad celinaynaa marka labaadna oo kugu ducaynaynaa ilaahay xilka aa qaaday kan lagugu doortay ilaahay ha ku fududeeyo waxaa la rabaa dhammaanteen qofka xilka qaaday ma aha in mas-uuliyaddii loo dhiibay laakiin inteenna dhammaanteen inta magaalada degan oo dhan mas-uuliyiin bayna wada saaran waxaa lagu soo celceliyey nasiib gaaray leeyihin oo dowladdii baa la shaqaynaysa baa lagu soo celceliyey anigoo hadalka soo koobaya ha isu qaadanina golihiina cusub waxaan leeyahay in dowladdu idinla shaqaynayso laakiin dowladdu waxay idinkula shaqaynaysaa hadba saa idinku shaqaysaan ilaahay xilka aa qaadeen ha idin fududeeyo runtii waxaan markhaanti ka nahay oo aanu caawa halka u joognaa dhammaanteenna ummadda oo dhan ee beesha caalamka xitaa laga soo sheegaya si wasiirka arrimaha gudaha uu sheegayey dad aqoon-yahana oo firfircoon oo kow ay ka tahay gudoomiye ku-xigeenka degmada qof aqoon-yahanada oo dhallinyaro ah oo maanta waqtiga jooga iyo dadka jooga la fahmaysa waxaan leenahay ilaahay idinkii annagoo kula shaqaynaynaa waa idin garab taaganahay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo golihiinaba laakiin waxaan rabnaa sida aa noola shaqaysaan baan idinla shaqaynaynaa sidaa noo hogaaminaysaan baan annana idin dabagelaynaa hoggaankiise waa idinka qoladii horena kolley taariikh un baa ka qormaysaa sidii caaqilku uu sheegay aqoontiinna iyo khibraddiinna ha kala teginnana golaha ah garba u noqdo oo tabantaabiya inta ay socod baranayaan aad iyo aad baa u mahadsantahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu bismi illaahi raxmaani raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin wasala allahu calaa nabiyina maxamed waasxaabihi ajmaciin amaa bacd marka hore wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha gudoomiyaha gobolka sanaag gudoomiyaha cusub ee deegaanka gudoomiyihii hore oo deegaanka xildhibaanada nabadoonnada isimada guurtida dhallinyarada haweenka saxaafadda ciidamada dabaddayna ka ilaalinaya iyo inta kale oo marti joogtaba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa kadib anigu hadalka badan maayo khayru kalaami maqalla wadala baa la yidhi halkaa waxayna ka tusaysaa in shaqo fiican ay soo wadaan weli iyagaan xilkii la wareegin oo xilkii lagu wareejin ayay casumadihii bilaabeen halkaa waad ka garan kartaan markaa waxa soo socda oo wanaaga u fara badan intaasaan anigu oranayaa dad badan baa iga dambeeyaa laga yaabaa aad iyo aadna waa u mahadsantihin waxa aan xagal ka salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka gobolka xildhibaanada labada gole ee deegaanka golihii hore ee golaha cusub cuqaasha aqoon-yahanka
وحسن مدني ولجوء أنك هم نهاي تلمامنا قدومي كحيين قدومي هراء برلمانك اسمه بدرول أورك هواين كأغنية كلا لن يرى دماء والسلام يا وها أن ما حد علني يا حليبان كأمر قدومي كحيين كما ما يركا كحيين كدقمة برن أو إنه كعسومي حفلة دتن عش شرف تاع أو ترجع لي إن أي نترن سينو وندعينه وأنا أقول لك أن أنا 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 أبوينهن ضد الشعب ربضن مركي ميديها أركز كسر بحاي سيلوانك ميديا مركز كسر بحاي وحل الدراما إن أي كشتو أم أي كهنا قادة يسوسي ترتيب دول النمو أن هراء وهم قادين إن تبوبك هاي قبل كسنة جودهن جارهن دي مدة نبرن تاس أولو بهن يعني لحجيو جارهن أو كهلا يمع حرم تهدف هوي وحرم عن باريس نلير أبوينهن ليهين أريكن أنا كم مركي بشي أفراد هاي بكهول قلي بشي أفراد حساس عري ورقد وحوي ورقد سياسي أنا كنت المامني وأنا طلب بحين فربضن وقري وزارة داني ما هجودها يجودها دولة بطلان وأنا كهد ليني حالة جود حالة السياسيات يمد نبت قلي قبل كا عم في ليوالي ولكن وزير كي ينمان عدي خصيصي تلوين فربضن بكوي علي وأنا أقولها عصوب ديجان كان أبدا هو عوين ناس فعنا ولا شغلنا يبام الحكومة كلا أنت سأقول سوكو بيا هذا الكيغا وحن مرة لازم هذا العلم يا قدوم يبحين فأنت ناس بيجي عشان شرفتني يقولون كنا أها إن الوجود عينه ترانا كسينه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يقولها عصب أغوية هنكا جرتك وغاشة دولة نهر قبل يهر دولة دحه لما أنت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام وحن كنتي أدو فرح سنة هاي مناسبة دان لغسو الشقيي وروح دبضان وحن لأنا جيدة دي لوغو تلقالي لها هاقبلو قولها ديغاك أو قدوم يكو حيغينك حاو مناسبة دان يدو سميسي وحن لأنا حاوي حيلكا لغو دورتي إلهي حقوف دوديو أدي أد باردين سودويننا أدي أدب أدو مهسنتهن وإذن دعينينا الله إذن بركيه وحان إذن كرمنا إن شاء الله تعالى إلهي هكي نغسيه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدوميها عصوب إيدك مدى قدوميه هراء إيدك مدى حلبانة دي هراء محيطة دولتا لحاء اسمان ظلمر وضياشة أقويهنك قولها عصوب بعض الصحافة حوينك لما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد الصلاه اد وحان افرح سنهي ان انغ عمره ان العاوي ما دو حفله مغادنا جوغي ساعه ير قرنتي ترسن اد بان افرح سنهي ان كسوقي غلا عش شرفت اي فدسي قدوم سحوغينتا ديده ير حاو اد بان مهدلينيا ما شاء الله تبارك الله ان وحان كلو ان شاء الله مهدلينيا او مارتي هلك فديا ان دولته بوتلان انت كجوغتا وحوق سارتي سيد لورد سلاها قولها عصوب قوليه اللبات دقمدو يهلا ترنتي وجيز بدن يددال بدن لك شيء سيدي دقمدو دقاق الهايد ومارتي حقا قبسوم الهايين قاد بقو هاسنتي وسيركي سيرف حقين كيبا نكلتشو غادا يو دمان قلتي دا وضياش حوق ساري لفتقو دقو معنا قيب كاها مدام عان شوقين لك وركان هايو قاد بقو مهاسنتيهين قولها نورنتي وقوليه اللبات كي هورانا وقت جيسي ورمادي وصاص إن حلكوا ورمادا وأنا يمادا أفكستنا مربوحية وأنا ميرتو إن شاء الله وحلاه هي يجانا الله كأسطرو حلك أسب الله مكعبي وعليس كنت ومسؤولية أدوين إن حلاه كرتيننا إن الله يفضيو إن لنا ما شقي إن شاء الله كل أنا جو كل يعني جهور ديار بعنا هي ما دام المر بعهين ده الله يا عمر كان أقوله كتشني هذا ديار بعنا هي dad madaxda u dhashay aanan meel ka imanin waralba diyaar waxa la nahay tabar iyo tabaxii aqoontayada iyo talada inaan in la garab taagnaano
لأن وحلاش غنيا وضدك يضلك اتكلش غير مجرته إن شاء الله حرشينا خير النقطه واحد كل ربع عادي أدمتي أنا مهل اليوم حاو وغير قدر لي رأى وأقول يهنا ذا ووقت جمعت يوعي جبا ما أنت صيف على قرن سرنتي أدمان وفرح صناعي وأنا سولو وينيا واحد كل سولو وينيا إن قدومي عصب إن محمد تمر ما شاء الله تبارك الله وضد لي رأى مركب حالته دي أسكور حلوري جنتي برام سكرونا سيهاي هوشن وعش الشرف تيم هيدي يوم اللهم هالعشرون هيدي قليا عش ضايم نوض البي أدبل مه سنتين وعلى السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته يو قدومي ها قبل كا مدني علي حسين الصومالي وأهني صاحب كيا أنا هذا في على هاي قدومي ها ما يركدك مدا كحجينكا مسؤولين تكله قدومي هري دك مدا قدومي كحجين كيسي حلبانات عصب يحلبانات خرب وسلام يا علماء يوضياش هذا كان محلي هاي يذكر وسلامتي وما سيه إنجنيركو محمد محمود وسكوميد إنك جوين بلده محمد لا بأس لا بقى ضبع نهي أناو هذا البدن إيه ما فرنودت بدن مالك هاللي أقويه هنكي كجرو أضياش كجرو وحجرت كجرو بني آدم كو وحاو كوه رمرو حيالا كمدا حكمدا إنه غف وقت بحيو يهلجن بركي نجا وقت كانوا بحين إنه يهلجن كانوا بحين إنه حال جربا إنه الدولة لا شقينه إسبدل آدو قيمة بدن أما هير قبل هنقضى أما هير دقمو أيام مغضى إنه ينوصه أن تقنو مركا قاب كي نكو جاري لهين سياسة عاد أو كل سنبر واقو يأمني ينلل يتابقل يسياسة له تحقلين أو شقين يسبل شدة باهيدة دا يدا نو حرمنا إن شاء الله إنه نبلا قادمو ولا شقين إنا دانو نهي شعبك قرب كنا نتاقلنا هاي ما دابا اي مناسبة دا اي نوفتي سيئين قدومي سودا قدومي سوكو حيانكا قبلكا حاو دقم دا وحان اقلنا يا ماصير وكشا خير سبال كالين تهويو يوكي برشيدة كليهين ما هادا وحان تيري واحل هوري الله باكوري الله بيو طبانكي لكن سوغان تو مردي ماتو وقت يدا لدا هاي ما سادا سوحي لدا هاي هوي يحبون اي هبئي وناك بان هنكاق اي هورتا دابا hayaan lagu kaxayay xara iyo harweynba hooyo noo haraysay hanfi iyo haraadba hooyo naga fogaysay hooyo kuma ilaawine hooyo heegan baanahay hooyo habooney habeen iyo dharaar baan hooyo kugu marnaayo marna uurka hoosiyo marna halab sigaagaan hoobo la ugu faara walabada shee ugu qiimaha badan qofka bini'aadamka marna hooyada caloosha kugu sida marna dhabarka kugu sida مرنا وحي مرنا أورك هوسي ومرنا هلب سجاجان هو بالله وقف أنا هلو جالس كوقة بو هو يكون إلا وري هيجن بانوركون هاي هو يحبوني هين كان سارته هو جان كي سهيسة أنا جرد هوس كله هرد سنة لجيفة مركز هست جيب كله هو ينقص بالين إن أدهرا شل هذا هاي هو يوانوكسون هاي هو هيجن بان هاي ilma hayriska baadiyaha marka uu ratiga fuushay gurada ku jiro oo hooyadu ratiga hoggaanka haysato halka uga heesayso hurdada oo halkaas yahay waa hurdada sarale marka hadii dumarka hoggaankiiba ay sida baadiyaha u hoggaaminaysi siyaasadana insha Allah waxa rajaynaynaa inaynu barwaaqo gaari karno hooyay habboonay hadii sahanka loo bago hila awrka laga dhigo adaageed harayay hargalbeedka joogey hogarkayga ii sida caana igu habaaye hooyo kuma ilaawine hooyo heegan baanahay hooyo habboonay hawraarta maansada murtida iyo halbeegeed habsamii hanaanka iyo habka hadalka loo dhaho hooyo nagu hubaysay hooyo hadalkii aad tiri hal qabsan ka dhigana adduunka nimaan hooyo soo hayni meel ma gaarayo ilmaha rajagaaba gara kara hooyo hooyadu kaarintee leedahay waxa ku soo gabagabeynaya waa soo xufgeynaya hooyo habboonay hawalaha adduunyada hor socodka maalmaha habeenada isdhaafiye halganka iyo gabraarada iyo hirarka dhaadheer ragga heegan galiyay hubqaadka iyo hanaan kale haybada iyo wanaag kale haliyeegii iyo hoggaan kale horseedka iyo habeyn horseedka iyo habeynta leh hoobalka iyo abwaan kale adaa hooyo hayn jiray insha Allah aad baan idin salaamayaa bulshada sharafta leh waana salaamantii golaha deegaanka
قدومي هراء برلمان كبطلان قرب شوكتا وضياشا ايو وحكارتكا نبضو النظا هوين كا يبهر الصحافة لما انتو عندكو السلام يا سلامة السلام كان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام كبعد وحنو مهد علينا ان الله سبحانه وتعالى سوكين كياني عشا شرفيت كان مركا لبعد نحنو مهد علينا ان قدوم السادة قدوم سوكو حقين كا قولاه الديغان كا دقم الله بران حاو محمود فارح و نوفي دستي عشا شرفت الرونتي ليسوغو يمي وضد بدنا اسكوار كان انا رجيني انو إن halkan lagu bartay oo maadaama ay ahayd isbarasho dhamaan xubnaha golaha deegaanka iyo iyagaba aan leenahay waa idin baranay insha Allah billahi kariim waana isbaranay dhamaanteen aad baan idin ka mahadcelinaynaa casho sharaftaas aad samaysay oo aad nagu maamusto oo nagu sharaftay sidoo kale waxaan rabaa inaan sidii horeba loola taliyay golihii deegaanka hore aan hal kelmad oo tala aan u yiraahdo wax badan baan runtii laga soo sheekeyay dhinacyo badanna waa laga qaatay waxaan oranayaa oo keliya golaha cusub ee deegaanka waxaan idinka rajaynaynaa inaad noqotaan hal far oo isku duuban oo aanay saameyn idinku yeelan hadallada ka socda magaalada iyo aragtiyaha kala duwan ee bulshada ka soo baxaya haddaad taa meel iska saartaan oo aad ka urursanaataan waxa laga yaabaa inaad xuduud qaban kartaan waxaan ilaahay biidni ilaahay tacaala noqdo hal far oo isku duubnaado horena waa idin idhi horena iminkana waa idin leeyahay waana la idin odhan doonaa waxa weeye golihii deegaanka hore waxa keliya oo ay heerkaas ay ku soo gaadheen waxba yaanaan qaban badan waxa laga yaabaa gaabo badan ay iska jireen laakiin waxa weeye tafaraaruq iyo kala duwanaansho iyo maxaan ku yidhaahdaa buuq iyo conflicti naga soo dhex baxay ma jiro waa laga yaabaa golaha markaan joognay kala agti duwanaano waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid a guddigayada joogtadahaba waxaanu qaadanay go-aan brogaram baanu rabnay inaan fulino barnaamijkaas xoogay buu aada xasaasi u ahaa kabacdina go-aan baanu qaadanay waxaa nala shaqayn jiray xubno badan oo dhanka xaafadaha noo qaabilsanaa kabacdina xubnihii baa nuu yeedhnay waxaanu nhi arrintaa iyo arrintaasaana soo food saartay go-aanka noocaasaanu qaadanay ka taliya bacda niqaash waxay nagu qanciyeen in la joojiyo go-aankana waa qaadanay waa joojinay qoladii aan barnaamijka rabnay inaan la fulina baanu u yeedhnay waxaan ku nhi barnaamijkaasi nagama soconayo waa joojinay sidii kalaad u gelaysaan iyo meeshii kalaad geynaysaan iyo qaab kalaad ka yeelaysaan ka yeela waxa weeye in aad talada la furo in la wada tashado in wax la isweydiiyo in la kala fakar duwanaado ma aha yacniga waa da-di oo waxa koob iyo labaad inta tirada laydinka dhigay oo 28 xubnood laydinka dhigay waxaa loogu talagalay inaa niqaashoo lakala codbato banti dhigato cod baa ku kala hesheen doorashadii marka waa la wada hadlayaa laakiin waxaa la yidhaahdaa majority lead minority dadka tirada badan baa waxay hogaamiyaan dadka tirada yar mar walba waxaad tixgelinaysaan marka aad doodaysaan oo wax isku qabanaysaan ama fikir aad niqaashaysaan inaad cod gelisaan kabacdina codka dhinaca uu badan yahay aad raacdaan hadda waxaa laga yaabaa inaad tiro isla eg tihiin markaasoo kale guddoomiyaha wuxuu yeeshaa laba cod codkiisa labaad buu majoritiga u saaraa oo sida la rajaxan uu arko inuu fikir kala wanaagsan tahay buu u labeeyaa kabacdina saasaa brogaramka lagu socodsiiyey marka runtii inaad isku duubnaataan baa wax weyn noo ah sharafna noo ah waxaan rabaa annaga iyo golaha cusub oo golaha iyagii wada ah horta inaan laysku kaayo xuuxin golihii hore yaan laysku kaayo xuuxin waxaa la yidhaha adduunku waa 3 maalmood shalayto maanta iyo berito shalayto annagaa joognay wixii naga khaldamayna inay saxaan wixii noo saxnaana inay hagaajiyaan maantana iyagaa jooga inay dadaal badan iyo juhdi badan iyo shaqooyin badan ay soo kordhiyaan bulshadana ay garab iyo gacan weydiistaan si ay barnaamijyada uga taakulin lahaayeen beritona insha allah bismillahi kariim ay u dadaalaan sidii ay wixii loo igmaday iyo xilkii la saaray ay u gaadhsiin lahaayeen oo meesha la joogo hore uga sii qaadi lahaayeen marka waxaan leeyahay insha allah bismillahi kariim waxba yaan inta badan laysku soo celcelin dadkana sidiisaba qofka markaad rabtid inaad wax tusaalaysid
خاصة ما هنا القف بربر دكتور تلادي سايس داس لكن قف كسيدي سيارة كتير سيوحي سا وشيك احنا جايين دونا هنا نقف عنان دونان بسم الله الرحمن الرحيم وسيفك وسكفينك يا رماء قدها قدميها قبلك قدميها رو بارلمانك قدمي لك عصب قدميه هورا دقمدا قدميه كوينك هورا قدمي كوينك مايركا قدمي كوينك هورا دقمدا وحنا دمان وضياش وغاش وغيان في ورد برشدة وحنا خسر الله سلام وسلام على رحمة الله وبركاته سلام كدب وحنا فليا وحنا ما هنقى يا قدمي كوينك ورنتي عطي شرف يو سبرشو يو سودوين وصميسي لابدي يقوله قولي هورا صور شغيي يقولها عصب وشغل عصب بيري هم أنا يا مدرشان وبرشة عصب بدارن تاي أنا قلنا وحنا هاي كنت يرجع عصبة وأوصل يستعجل إن دت كودي دين في دت كودي شغيان ويبدلان كنت دت كودي عصب شغي ما دام وحل كوي هاي حل ومرتي هاي وكنت قفكي مركو وشغيه لو بهاي هاي عد كنت شغلي برتك استقاضة ومن ونعكسن كيسة وحن هنتي كأمالي قدامي هراء قدامي شغلي هراء قبطي هذه أنا ونعكسنين وأنا فينين هنتي ما أسوي استأجن هنكا يهملا عندنا ميارتين ومن عندنا ما أسوي استأجن هنتي وحيرة كينا إن أنا استشرحنا وأني أحمد أنا ترتنا وهنتي ترتن سامين له وسامين هنتي أنا أنا كرو سامين تي قلت ديجان وهنتي قبصنا وقص علينا تبنا وحصابي وحقبة شعري هنتي أديان خلاص وحنقرأ هنتي أمانة يا عندما ندي برلمان برلمان الدولة ده يوسير هذي هنتي شغل وبنى هنتي برضو قدر يسكت قبتي ويدل هنتي سامين تهذا هيد هنتي كنتي إن لو هم وين هذا إن ديجان خلايا قبته وحنقرأ هنتي يدل هنتي أمانة يا الدولة ده بدلان هنتي قدامك قدام يصير يدلنا كنت يوسف تشتري ده كان اللي واحد بدك يقبضه تعصب كان تي يظن إن كنت لوسو هموين هذا إن شقين بدن دكان خلايا قبضه ودم يرضى يو حكرت كي دت كورن يوسف هموين هذا وحن تعصب دن عهون تي أن ما تبلن قادنا أنا وهرك تجمعنا إن أنا مسك كوات ثلاك قادنا إنه قدجي حلا ما ندي هراء الشقين يجي أو هراء قدامي هراء دكمة يو قدامك هين كي وهم تي أنا خدي جنب قربه أنا خد دوله يجو أنا سكدي أنا هاي وأنا سكودم هاي وهم تي بحيو كشقيني أنا هاي هاي من دقة وأنا بريو هذا كشقيني ندي من دقة وشقيني أنا نروح أنا ما أنت أدارنا أنا كشقيني أنا من دقة هاي مركو حنو بحن هاي هم تي قرب استاجينا يه مهم دينا إن دي أنا كان دس كان أبهين شقاء بق هم تي وهاي أبهن هاي ما أنت دي أنا ده إن لما تكاهي هم تي وها كشقي يضد waxa ka shaqeeyay dad inaan mid anaga oo inteenu deyno ku dhalaalay ku dhashay inteenu aqoon leenahayna leh inteenu tarbeleeyayna leh markii anaga maxaa diiday markii inaan deegaankeena inteenu banayno wad magaalada hagaajino oo wax kasta ka qabano oo isu taagno waxa diiday aanu ma garanayo markaa waxa loo baahan yahay insha Allah taala inuu gudoomiyaha in galab istaagno gudoomiyuhu deegaanka u tartamay deegaanka uu guuleysku guuleystay gudoomiyuhu aniga ma guuleysan wuxuu ku guuleystay deegaanka uu guuleystay waan markaa gudoomiyaha la garab istaaga oo gudoomiye hal shaqeeya inta soo noqoto koobiya waxaan ma hadlayaa mar labaad gudoomiye faanka oo qof dhan yaraa runtii aqoon leh oo runtii iyaduna insha Allah taala rajaynayna inay shaqo badan qabanayso maadaama qof kaliye aan wax qaban karin inay iyadu garab istaagto insha Allah la shaqeyso oo islaam islaam maayirka degmada baran maayirka xigeenka gudoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Puntland maayirkii hore ee degmada maayir xigeenkii hore ee degmada golaha deegaanka ee cusub ee degmada baran golihii deegaanka cidii ka joogta isuduwayaasha fadhiya qabaasha nabadoonada guurtida saxaafadda waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat hadalla badan oo saameyn leh oo dareen leh baa halka ka yeeray dhammaan intii ugu horreysay waa intii iga horreysay waa mahad celinayaa waxaan dul istaagayaa inta aanan hadalkayga u gelin hadalkii hadda maxamed cabdulqaadir halka ka jeediyey waxa guuleystay baran cid gaari ma guuleysan
وأركيسن وسيركو إنه حلا إنه يريو إن كاور قدر لجسوا دري مركاو ناقب صامي وحويل الله ما فيلانا وأندول بدن كسورو بين أرين كانوا حكوا جولستي بدن أدم بجولستي إن شاء الله وحمل يانلنا هاي دمان برشدة دجمدة بدن يو برشدة قبل كسنة أكبر هذا الكي وحوبدنا يا دردارن aan u jeedinayo guud ahaan golaha deegaanka iyo gudoonkooda dardaaranka koowaad waxa qaadeen mas'uuliyadii degmada baran oo la idinku aaminay waa la idinku aaminay waxa la idinka rabaa sidii la idinku aaminay sida saxda ah oo ilaahay og yahay oo daacadnimo leh oo aad ku dhaaratayn in aad ugu adeegtaan inkastoo aan bara sabada la dhaarin haddana waa dadaalayaa anigu oo waxaan sileeyahay sidii ilaahay kugu ogyahay oo ka daacada inaan ugu adeego gobolka idinkana dee kitaab baaba idin weheliya sidaa darteed iyo idin la fududaan waxaa la idinku aaminayaa hanti dowladda Puntland leedahay waxaa la idinku aaminayaa hanti dad masaakiin ay leeyihiin oo marar badan gacantiina soo gelaya marar badan waxaa la idinku aaminayaa siyaasad baa la idinku aaminayaa marar badan hadal baa la idinku aaminayaa waxa soo dhami wuxuu u baahan yahay ilaalin golihii hore wuxuu u badnaa dad waaweyn golahan insha Allah waxaan rajaynayaa inuu golihii hore ku daydo maayarkii hore waa ka cudur daartay laakiin waxaan leenahay sababta aan ugu celcelinayno inay golihii hore ku daydaan waa in ay hagaagaan arrinka kale ee lagu celceliyay ee aan anagu ku celinayo ee aan idin kula dardaarmayaana waa midnimo sidii maayarka hore sheegay dadku hal qof maaho fikirro kala nooc ah bay leeyihiin laakiin waxa idin hagaya xeer hoosaadkiina waxa marka aqoolkiina joogtaan fikirka aad ka kala duwanaataana waa inaanu banaanka u soo bixin waligaan ma maqal golihii hore wax hayeen iyo waxa ay isku hayeen iyo hebel baasaa yiri iyo markaas heblaayo kala saatiriyo markaas lagu soo kala dareeray waxa marna ma maqaleen marka fikirkiinu hal qof ma aha oo maan dad waa madaxya afkood laakiin waxa la rabaa waxa idin dhex yaala waxa nabadoon idin ah waa xeer hoosaadkiina sidaa darteed wixii aad isku qabataan xeer hoosaadkiina ku kala baxa banaankana ayay wax idinka soo bixin waxaa jira sawir had iyo jeer baraha bulshada ay adeegsato oo laba biciid oo isdilay oo geesaha iskula jira oo geesaha la kala bixila libaaxii cuni lahaana uu ag taagan yahay sidaa darteed haddaa saas oo kale noqotaan idinkuna geesaha isla gashaan bulshadii xumayd oo aan dowladnimada rabina ay idin eeganayso oo rabto inay idin cunto waxa weeye markaa idinkuna waa fashilan tihiin degmaduna waa fashilan tahay gobolkuna waa fashilan yahay dowladdii hanka haysayna hankeedii waa fashilaysaan marka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha guddoomiyaha gobolka maayirka magaalada kii hore guddoomiye ku-xigeenada cusub gudoomiye ku-xigeenadii hore odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaysha iyo guurtida iyo hablaha xildhibaanada iyo nimanka iyo ururka haweenka ciddii ka fadhida iyo saxaafadda dhammaantii buu salaamantii waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaan waqtigaa iska ciriira waxa weeye sidaa la sheegay niman yahow dhul badan baanu u warhaynaa dacallo badan baanu u warhaynaa waxaan u warhaynaa siyaasado badan waxaan u warhaynaa soomaaliya meeshay marayso waxaan u warhaynaa bini-aadamka qabaa'ilka oo carrada tan ku uuman oo inala degan qabiil walba sida uu fekerayo iyo waxa uu ku howlan yahay iyo inagu sida aynu nahay waxa oo dhan warar baanu u haynaa oo haddaanaan wax kale qaban waxa oo dhan information baan idinka haynaa waxaan idin xusuusinayaa anoo ka duulaya midnimadii carabka lagu adkeeyey oo aan leeyahay midooba midnima wax lagu gaaray hadda ka horna waa idhi
waxaan idin xusuusinayaa dadka mandaqadan ku dhaqanay inay family yihiin ama caayilad yihiin. Waxaad ogaan lahaydeen markaad iyada oo burburkaasi jiro aad dhul badan martaan. Taana intaasaan ku dhaafayaa waqtiga cidhiidha. Hablaha aad bay u mahadsan yihiin. Walaasheen waa soo dhoweynaynaa. Waa qof mutacallimada. Waxaa laygu yidhaahaa anuu sheekadan maqlay oo layga soo gaarsiiyey barabowser bay qori kartaa. Gabar barabowser qori karta oo guddoomiye ku xigeenaanina waa nambar sare. Waa soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan u leenahay guulayso. Guddoomiyuhuna waxaan ugu bishaarinaa inuu yahay qof mutacallimada oo wax badan wax la qaban karta. Oo kan markay ugu yaraato meelo badan oo mashaariicda iyo statistics-ka iyo waxaa oo dhan way garanaysaa baan qabaa anigu. Horey baynu usii soconay, aan hore u socono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu cala ashraf al-anbiyaai wal-mursaliin. Marka hore waxaan igu salaamayaa salaan xushmad iyo qadarin leh, taasoo ah salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiye isku xigeenka degmada Baran oo cashadan sharafta leh iyo qiimaha badan nagu casuntay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Baran oo shalay nagu casumay qada sharaf ka dhacday dooxada Caraweyn. Waxaan u hambalyeynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad golaha deegaanka cusub ee degmada Baran. Waxaan ka codsanayaa shacabweynaha ku dhaqan degmada Baran in ay gacan buuxdaas ka siiyaan golaha deegaanka shaqooyinka ay u hayaan ama u qaban doonaan degmada Baran. Ilaa shalay, ilaa iyo maanta waxaa emailka wasaaradda ku soo dhacayay hambalyo iyo taageero ka imanaya hay-adaha sarsare ee qaramaha midoobe ama madaxdooda sare hay-adaha qaramaha midoobe ee samafalka iyo horumarka kala shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha, taas ay ku muujinayeen taageero inay u hayaan golaha deegaanka cusub dhinaca horumarka. Bulshada degta degmada Baran iyo degmooyinka ku xeeran ama tuulooyinka ku xeeran waxaan ka codsanaynaa inay gacan buuxda siiyaan dhinaca ha noqoto siyaasadda ama dhinaca horumarka ama dhinaca amniga. Waqtigu waa waqti dambe, sidaasaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa.